السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبات صاحبي الميل كستو مغال كيغي موغال كيغوي دي كسو غاري وامنت انا الكيدي كسو قد بنترني حبني حبنتي نفال دا في نيماني لا سعوديان ومحمد تريكا قد بدا بين كني عاوين وفالدي نكسو قادن تننا وحقيبكا ما هي تاي دوقين تلا لايك تيقول غسلانيسكي ومدعوينا يوكريني يوكرينو لدى على دعي سوير الانترنت وانكلا سولا هينو كوهي هابا يخد كيدا هاليس وينو سوى جادة حروبتا كورنتا دا نوكليير كي ودن كي يوكرين مرايكن كويس نمر كالي وار عصوب كسو ساري حالة دا يوكرين وحان يدونا ميشا كمغنين روشكو شرع علوس كسو رغي شعب كيسا محو قون صدايو شعب كوهير سنيا يوكرين ومر كالي ناتوكو عدستين عيدا مالاسو دريسي ايوحو تيين دفاع عاصمت ديو قبل دا كالي يوكي ويسان كرويدة بيش عالم كانو ديرتي فرين علوسو كمادن بايسا روشكو بابي مركب لغالي يهي ودن كوستوريو يوكرين كسوغنا محو يهي ولا عيه والول كعصوب يسوو جاهي ميدو غيرو محاي هورة تاسي اي وهن لوايين شركة دلابادة ويش دالك قدستي سيد دالك روشكو يانا قيلا دانو ديرتي مدحدو دار روشكا محاي عاركتك هادينو يسنيس طول تاقنا بوتين محو شاقين ويرلك يوكرين كسوداوي يهي قرش الله جاهي محو سيكو سببي يقول دارو ينك عيدان كروشكا سوو جاهي قد بدا يكو وكلا ينو كسو قادن دونا بالست مركور يدو فافاسن كسو دوالا اينو كور ني دوقين تلالا يكتي قولي غمد اخوينا ها ودن كا يوكرين سلانسكي ايا وحيشيق يين فلير قلتالو كسو دعايا غارك قولي سلانسكي فلير كان الله مالين ينو يهمد قلتالا يا كسو دعاي قولي غمد اخوينا سلانسكي وكو يالا كيف سيدا وحيلي افايين كيسا غاركا سيرجي لكالفوان ايا لباس مصور سوغلي يبقيسا كواس او كموچين ايا فلير كو دحيا لدارد قولي غمد اخوينا ها وكو يالا كوفرت مغالا دا كيف أفايان كايانا شايغين مدحوينو كغفل عليي عرقاسي إن او سيكتاي او كليو او نصو قري محييهو والا رادا يوكرين كسو دا دين عا انترنت كا مدح دا ما كي دين عا انترنت كي دل كا يوكرين ايا شايغين اي كتيران دقال عوصو دين عا انترنت كا ايا مدل كا انتا سو اللي اسكو داراي واحي شايغين اي كتيران دقال چوكتا كاسو لغوها يو انترنت كي دولد دا يشالكا دها كابا ياشا sidoo kale internetka bulshada rayidka ayaa la bartilmaameedsan iyo muddooyinka u dambeeyay ku xigeenka madaxweynaha dawladda ee xiriirada khaaska Victor Shora ayaa sheegay in difaacista internetka uu aad isaga caabinayay inta badan weerarada laakiin dagaal aan la saadaalin karin ayay kula jiraan kooxaha madaxa duuban ee ruushka kasoo jeeda gurub ay ciidamadu ku leeyihiin barta telegramka ayaa xubnaha ku jira hadda yihiin 207 kun laakiin wasaaradda warbaahinta casriga ayaa sheegtay in ay mararka qaar noqonayaan xubnaha gurubku 400 oo kun oo badan kood yahay badhcad internet ama madaxduuba Ukraine harunta koronto ee ruushku weerarka culus ku hayo iyadana maxaa ka dhalan kara mas'uuliyiin u hadlay Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weerareen xaruntii ugu weynayd ee korontada laga dhaliyo nukliyeerka Ukraine saadun ka dib markii dab ka dhashay duqeymo lagu garaacay goobtaasi mas'uuliyiinta ayaa sheegay in dabka ka kacay warshada Zaporozhye uu saameynin dhismayaashi waaweynaa ee xarunta haatana gacanta lagu hayo ma jiro wax saadaalin oo tilmaamaysa heerka kor u kaca shucaaca ka dhashay goobta hay'adaha caalamiga ee tamarta nukliyeerka ayaa walaacsa ka muujinaya xaalkani waa maxay Mareykanka warka cusub ka soo saaray Ukraine safaaradda Mareykanka ee ku taalla Ukraine ayaa sheegtay in dambi dagaal ay tahay in la weeraro warshadaha tamarta nukliyeerka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha uu Putin ku hayo warshada nukliyeerka ugu weyn ee Yurub ay tahay talaabo kale oo sii xumeyn karta duulaanka Ukraine lagu soo qaaday meeshan ay ka saari karto in miis la isugu yimaado sharciga cusub ee ruushku dul dhigay shacabkiisa muxuu ku arkay aqalka hoose ee baarlamaanka ruushka ayaa si aqlabiyadu waan saxiyay sharci ka dhana dadka wararka been abuurka ku faafiya ciidamada qalabka sida ruushka sharcigan hadda la ansixiyay ayaa arrintaas ka dhigay dambi ilaa 15 sano xabsi oo lagu mutaysan karo qofka iska soo qora war ku saabsan arrimaha ciidanka iyo dagaalka socda sharcigan ayaa wali u baahan in aqalka sare waddankaasi waan saxiyo meel mariyo waa maxay Ukraine dalabkay u dirtay NATO ee ku saabsan in ciidamo difaac ay u soo dirto magaalada Dekedele ee Mariupol oo ku taalla koonfurta Ukraine ayaa waxa weli ku socda duqeymaha kala soo lahayn oo sida roobka
maalintii labaad halkaasi uga da ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa hogaamiyeyaasha NATO ka codsaday inay ciidamo u soo diraan dalka Ukraine, isagoona sheegay in Ruushka aanu joogsan doonin ilaa uu dalkiisa ka dhigo meel lama degaana, sidoo kalena ay xasuuqaan dad badan oo rayida. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi waxa u egtahay in madaxda NATO aysan fahmin in Putin uusan joojin doonin duulaanka. Madaxda NATO way baqayaan, tanina waa wax aad looga xumaado inay dib u fadhiistaan. Muxuu yahay baaqa cusub ee beesha caalamka ee UK u dirtay? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushku ku hayo warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine uu yahay weerar halis oo aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaaday goob nukliyeer, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku ay si dhaba u qaataan. Waddamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkan, waxayna sheegeen inay saameyn weyn ku yeelan doonto midowga Yurub guud ahaantii oo aan la kala hadhi doonin. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan degdeg ah oo ay golaha qaramada midoobay ku yeelan doonaan magaalada New York si loo kordhiyo cadaadiska la saarayo Putin looguna koobo Moscow. Muxuu yahay markabka laga leeyahay Estonia ee Ukraine qaraxa lagula eegtay gebi ahaantii dambaska cad laga dhigay? Markab nooca xamuulka qaada ayaa ku degay xeebaha dalka Ukraine markii uu qarax ku dhacay. Mulkiilayaasha markabka kasoo jeeda dalka Estonia waxay sheegeen in lix ka mid a shaqaalihii markabka ay dhammaan soo badbaadisay dowladda Ukraine. Markabkan uu ka babanayay calanka Panama ayaa waxaa iskale shirkad laga leeyahay dalka Estonia oo lagu magacaabo Fisti Shipping Agency. Dalka Estonia ayaa xubin ka ah gaashaanbuurta NATO wuxuuna xuduud la leeyahay waddanka Ruushka. Waa maxay walwalka cusub ee soo wajahay midowga Yurub waqtigani haatan la taagan yahay? Macallin wax ka bora mid ka mid a dugsiyada ku yaalla magaalada Zaporizhzhia ayaa warbaahinta u sheegay inuu xalay arkay ciidamada Ruushka oo bambooyin ku tuuraya xarunta warshadda nukliyeerka Ukraine. Arrintan ayaa hadda walaac ku abuurtay dhammaan waddamada midowga Yurub, maadaama ay tahay mid ka mid a warshadaha tamarta nukliyeerka ee ugu weyn qaaradaasi Yurub. Caalamka ayaa aad u cambaareeyay weerarka uu Ruushku ku qaaday warshaddan tamarta nukliyeerka, waxaanay af labadiidaan ka yeedheen waddamada reer Yurub arrintan uu ku kacay Ruushka ee beegsiga xaruntani nukliyeerka laga dhaliyo. Aynayadana isdul taagno, shirkadda labaad ee ugu weyn shidaal qodista dalka Ruushka oo dalabkii ugu dambeeyey u dirtay dalkeeda Ruushka. Shirkadda labaad ee ugu weyn shidaal qodista Ruushka ee lagu magacaabo Lukoil ayaa ku baaqday in la dhameeyo xiisadda Ukraine. Walmurtiyeed lagu qoray mareegta shirkadda ayaa lagu sheegay in shirkaddu ka walwalsan tahay masiibooyinka ka socda Ukraine, ayna taageerayso wadahadallo lagu dhameeyo xaaladda iyo xiisadda taagan. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ku baaqay in si degdega loo dhameeyo gacanka hadalka, ayna taageersan yihiin xal waara oo lagu gaaro wadahadal dhexmara dhinacyada halkaasi ku yurdamaya. Shirkadda ayaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay shirkadii ugu waaweynaa ee ka soo horjeestay duulaanka Putin uu go'aansaday inuu kayf ku qaado. Muxuu Putin ku macneeyey qorshahan uu sheegay inuu yahay mid hore loo jeexay? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in howlgalkiisa khaaska ee military, laakiin loo yaqaano duulaanka Ruushka, uu ku socday qorshe la jeexay oo hore looga baaraan degay sannado badan ka hor. Hadalkiisan ayaa yimid kadib markii falanqeeyayaal badan ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aan oo indhaqabada. Khudbad laga sii daayay warbaahinta waddanka Ruushka ayuu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna u isticmaalayaan dadka gabaad ay xabada isaga dhigaan. Arrintan wax caddayna uma uusan ahayn Putin oo uu warbaahinta la wadaago. Waxay intaas ku daray in dadka Ruushka iyo Ukraine ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doona kuwa ka soo horjeeda ee reer galbeedku ku abuurteen halkaasi, isagoona uga jeeda madaxweyne Zelenski iyo xukuumadda dalkaasi hogaamisa uu rabo in xukuumaddu hogaansantay isaga uun halkaasi laga unkamo. Xiisadani ayaana ah mid xaaladeedu ay tahay mid uu dhagaha ka furaystay madaxweynaha Ruushku in miiska wadahadalka laysugu yimaado, dunida dacalladeedana qaylo dhaanta ka imanaysa aanu dheg jalaqusiin. La arki doonaa Putin iyo reer galbeedka iyo beesha caalamku isbaahaysanaya meeshay isugu biyo shubtaan. Waxaan intaasi daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo. Waan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Intaynu xubintan mid la mid a ku kulmi doonna haddii ee baraali ka aado, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo isarag maqalkeenna dambe iyo nooli kulanto dambooxiisa leh.
dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland